dagaal culus ayaa la sheegayaa inuu ka socdo deegaanka nuur duugle ee gobolka shabeellaha dhexe waxaana la sheegaya in al-shabaab ay halkaasi weerar ay kusoo qaadeen dagaalka ayaa udhexeeya al-shabaab iyo ciidamada deegaanka ee macwiisleyda waxaana la sheegayaa in dagaalka uu culus yahay macwiisleydana ay dagaalamayaan sidaaan wararka ku helnay weerarka al-shabaab ayaa ku bilowday baabuur qayax sidaaan wararka ku helna weerarka al-shabaab ayaa ku bilowday baabuur qaraxyo laga soo buuxyey waxaana qaraxyadan kadib weerar toosa ciidamada ay kusoo qaadeen rag hubeysan oo xeryaha dhowr jiho kasoo galay waxaa adag in si dhaba loo ogaado xaalada deegaanka nuur dugle iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda deegaankaasi waxaana wararka aan helnay ee sheegayaa in deegaanka